أودي دقمت كسو شيدا قبل كأودال أيام ما تمر أيشير كرايت كو قبتن مقالة بورا مي عاصمة قبل كأودال أيام نحر كشير كو كرايت وح وها من أي كجها ليين جودا هم بحالة دابارين أي كجرتا قبل دبر يجسو مالي لان يسيدو كله باقي يودريان أصحاب دقرن كسو مالي لان أوكو أدن إن دورش لقبتو إسلام رحان تاسنا أي حلقني مناسب تهي ودياشان أي أوغو هرين تي وحاي كهدلان حالة ده يوغو دنبي أي أي كسوغي يهين داد كايا بارتو سوان براك عيساي ما دام حليا دان قبرة دا قلبيت كسو مالي لان أي كتيرتو دحن آدو داران ودياشان أي أي أوغو كهدليا أرما هاسي وحاي يرهدين أبارا آدي آد أبان أباسر يا يمدي dadkii xaqaqa soo qaxay dadkii degana labaduba way isla abaartu way saameysay abaartu way saameysay dhaxanana way dhacaysa marka waxaan leenahay dadkii biyo u baahan yihiin hubo u baahan yihiin wax la cunay u baahan yihiin abaartii dadkii ay ku soo qaxayna lamidu meelmada labadiba way isla wada qaxayeen war waxa weeyaan waxaan leenahay waqti doorasho iyo xisbiyo iyo loo leeyahay ma jiro nin damiir leh maanta inuu waxa ka hadlaba maaha damiirka bini aadamku siinaya waa ummadda u soo gurmada ummadda u yimaada caws bay u baahan yihiin calaf bay u baahan yihiin biyo u baahan yihiin hubay u baahan yihiin in loo yimaada u baahan yihiin waxaan ugu baaqaynaa jumhuuriyadda soomaalilan xukuuma hadday tahay hay-adaha ummadda taakuleeya hadday tahay golayaasha hadday tahay wax kasta oo la hayo dhulka in la dhigo لبد باديو نفها هذا ما نفها هذا ما لبد باديو وحكاستو لغا حد لها وكالا دوكا ان لدبو قبل كان اوضل داد كي كو سوق حي بري كي يميد لنا اول بحال كاي لا عرابي بي كارين داد كي وحوي حوله داد كي وكاد مارين maanta waxa qurbaxaya oo dhimanaya waa dadkii waxaan leenahay soomaaliland maanta uma baahna xisbiya iyo kana ugu diga rogtay iyo kana loo diga rogtay iyo kana sidana maanta uma baahna dadkii footay lahaa eelni walba maaragtaa oo doorashada ka qayb geli lahaa maanta way dhimanaya ninka laas carood ka yimid ama burca ka yimid ama cayrada ka yimid oo halkan iigu yimaada inan iyo dili iyo balafaciisa yimaada hore looma arag maantaa la arkay dad iyo xoolana waa la isla dhimanayaa annagii meesha sii joognay iyo dadkii yimiday kolkii dhulkii wax la cudaaqa laga waayey wax la cunana laga waayey xoolihii horta iyo way dhammaadeen gobolkani waa laga qaylaya dibadda la iskula baxay waa soo gurmada dadkii ha la arko ha loo soo gurmado siyaasadana ha la dhigo kolka dadku noolaado yaa siyaasad laga hadlaa taariikhday geli ha la dhigo iyagana buuq iyo rabashiyo maanta aan dadkeenna u gurmanno hambaa hoos iyo saraba u diraynaa sida odayaashu sheegeen dadkii soo guuray gaajana way u dhimanayaan haraanna way u dhimanayaan kuwii waqooyi u kacay kuwii lafaciisa u guuray yaani itoobiya u guuray kuwii halkan ku haray kuwii la joogay intuba way u dhimanayaan anu waxaan ka bilaabayaa dadka boorama degan wadaga boorama degan ilaahay ka baqaan raashika ay karsanayaan dadka ugu geeyaan si kastaba ha ahaatee maalmihii ugu dambeysay waxa jirtay hadal hayn aad u ballaaran oo warbaahinta soomaaliland isku marinayay isla mar ahaantaasna la xidhiidha in doorasho la qabto sanadkani horaantiisa iyo in dadka abaarta soo barakicisay loo gurmado waa nuux kadiye telefishinka caalamiga ee star magaalada Burama.